xilli baanada golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta muqdisho ku yeeshay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa kulankan oo ka qabsamay xarunta Villa Hargeysa ee ku jiraan xilli baanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa soo xaadirtiintu ugu badan xilli baanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka tirada xilli baanadana waxa ay ahaayeen 146 mudane kulankan waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ajendayaasha maanta kulanka xilibanadana waxa uu ahaa hindi sharciyeedka miisaaniyadda iyo sidoo kale kan hay'adda socdaalka jinsiga ee Soomaaliya taa todobaadkii hore loo qeybiyay xilibanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka labadan hindisaha iyo xilibanadu waxa ay kaga doodeen si weyn waana kuban qaar ka mid ah xilibanada oo ka doodaya ajendayaashii maanta hay'adaha wuxuu labada aqal ee baarlamaanka waajib ku saarayaa shuruucda inay soo saaraan lagu dhisayo hay'adaha amniga hay'adani dhinac ahaan waa hay'ad amni dhinac ahaanna waa hay'ad madaniya waxaa kaloo ogtihiin qodobka 54 shay federaalnimada ku dhisantay dowladda dhexe ay gaarka u leedahay in socdaalka iyo jinsiyadu ay ka mid tahay marka labada qodobba aasaas bay u yihiin ama base bay u yihiin dhismaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo in shaqsiyad qaanuuniya oo hay'adeed ay yeelato hay'adda socdaalka iyo jinsiyaddu waa muhiim sharcigii lagu dhisay inuu jiro maadaama ay ka mid tahay hay'adaha la yiraahdo law enforcement agencies hay'adaha sharci fulinta sida booliiska ee ka shaqeeya sharciga meelmarintiisii bare muhiimana dalka ay u leedahay hay'addu dhinac ahaan waa hay'ad adeeg bixiye dhinac ahaana waa dakhli soo saar adeeg bay bixisaa muwaadiniinta soomaaliyeed ay siiso innagoo dhammina aynu haysano dokumentiyadii ay soo saartay inu ku safarno iyo qoysaskeennuba dalka gudihiisa sidaa uu sheegay jiritaan weyn bay ku leedahay oo xafiisyo iyo laamo kala duwan oo ilaa 22 bar kontarool oo laga soo galo dekedaha iyo airboardyada iyo xuduudaha ah degmooyin 34 oo dalka gudihiisa bay ka shaqaysaa safaaradaha dibaddana idinba waa aragteen inay qunsuliyadaha iyo safaaradaha dibadda aynu ku leenahay ilaa 23 ay shaqooyin fiican ka qabato marka hay'addan inaan shaqsiyad qaanuunina u sameynaa qodobada hindisa sharciyeedkan ku xusanna ay ku shaqaysaa muhiim bay u tahay khaasatan saddexda cutub oo haddaad akhridaan hindisa sharciyeedkani leeyahay sida cutubka koowaad oo qodobada koowaad saddexaad shanaad sideedaad iyo sagaalaad ay awoodsiin u siinayaan qaabka ay u dhisnaanayso hay-addu cutubka labaad qodobada 15, 16 iyo 20 oo haddaad akhridaan idinka qudhiina macnaya dhadhan idin samayn doonta iyo cutubka saddexaad qodobada 21, 22, 23 intaa marka la isku daro hay-addu jiritaan ama shaqsiyad qaanuuniyeed bay yeelanaysaa guddiga arrimaha gudaha iyo amniga golaha shacabka wuxuu si waafaqsan qodobka 86 farqadiisa koowaad ee xeer hoosaadka golaha shacabka ugu soo gudbiyey warbixinta akhrinta labaad ee muxuu ahaa hindisa sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyeed hindisahan wuxuu guddiga si rasmi ah ugu soo wareegay taariikhdu marka ay ahayd Janaayo 21, 2023 si golaha ay ugu soo diyaariyaan warbixinta akhrinta labaad mudul guddoomiye guddiga arrimaha gudaha guddiga intii uu ku guda jiray diyaarinta warbixintan akhrinta labaad wuxuu kulamo la yeeshay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga wasaaradda arrimaha gudaha amniga gudaha iyo agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyeed wuxuuna weydiiyey su'aalo ku saabsan hindisahan marka hore waxaan u mahadcelinayaa guddiga maaliyadda oo runtii soo bandhigay hawl aada muhiim u ah waxaan leeyahay mahadsan tihiin waajibaadkiinaad gudateen shaqo fiicanna waad haysaan midda kale mudanayaal sharciga hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed ayaan baryahan gacanta ku haynay annagoo guddiga arrimaha gudaha ah iyo amniga runtii qodob qodob ayaan u dul istaagnay sharcigaas
aadna waan u dhaxgalnay waxaan u kala saarnay 32 qodob buu ka koobnaa waxaan u kala saarnay qodobba sidooda aan ku deynay kuwa aan eray bixin ku sameynay kuwa aan meesha ka saarnay iyo kordhin aan ku sameynay intaba intaas ayaan ku sameynay sharciga si aan wax badan u ogaano taxadir badanna u sameyno waxaan la kaashanay oo u yeeranay khubaro ku xeel dheer sharcigaad oo guddiga runtii waqti badan uu geliyey oo aad iyo aad aan uga fikirnay si aan u helno sharci macno leh oo la jaanqaadi kara dadka deeq macalin jino chekey sab tv muqdisho hadal Oo hadal. Bishii oo dhan $7 oo kaliya. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.